garabkii ugu weynaa ee nabad iyo nolol oo Mareykanka ka wada abaabulka bannaanbax xoogan oo ka dhanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidii Mareykanka ee loo saari lahaa mid ka mid ah maxkamadaha ugu weyn waa ka shakhsiga farmaajo aad ugu dhow ee qaybta weyn ka ah abaabulkan iyo xilliga la qabanayo ayaan ku soo gudbin doonaa daawade balse marka hore daawade waxaa si xushmad ku jirta kaaga codsanaya inaad channelka subscribe taabato like dhahdo aad la sii wadaagto saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada mar waliba waxaan u taaganahay soo gudbinta xog xaqiiq ah iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca dalka iyo dibadda garabkii ugu weynaa ee Mareykanka ee nabad iyo nolol ayaa abaabul aad u xoogan oo bannaanbaxa ka dhan ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidii Mareykanka loogu xiri lahaa waxa ay xilliganba ka wadaan magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo si weyn ay u degto Soomaalida haddaba abaabulkan oo soo shaac baxay saacadihii ugu dambeeyay ayaana xilligan waxa uu ka soconayaa magaalooyinka qaar ay sida weyn Soomaalida u degto gaar ahaan sida ay ugu badan yihiin ururada siyaasadeedka ama xisbiga nabad iyo nolol ergeyga gaarka ah ee abaaraha dalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame ayaa gaaray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota halkaasi oo uu kaga qayb gali doono barnaamijyo ay qabanqaabisay hay'ad ka mid ah hay'adaha bixiya deeqaha haddaba hay'adan oo loo yaqaan HARO ayaana waxa ay bixisaa deeqaha loo ururinayo dadka aadka ula tabaaleysan abaaraha iyo sidoo kale dalalka saboolka ah ee ku yaala qaaradda Afrika haddaba Cabdiraxmaan ayaana waxa halkaasi joogi doonaa maalmaha soo aadan si uu jaaliyadda ku sugan dalka Mareykanka kala hadlo aafooyinka iyo abaaraha xilligana dalka gaarsiinayaan iyo sidoo kaleeto goobaha dagaalka uu ka socdo oo ay dad badani ka soo barakacayaan haddaba waxa uu si weyn ugu booriyay jaaliyadda Mareykanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto sida ay ugu gurman karaan dadka ay abaaraha sida weyn u dhibaateeyeen iyo sidoo kaleeto goobaha ay xilligan ka soo barakacayaan dad aad u badan oo ka soo barakacaya dagaalada xilligan ku dhufanaya qaybo ka mid ah gobolada dalka haddaba garabkii ugu weynaa ee nabad iyo nolol oo ku sugan dalka Mareykanka ayaana xilligan waxay bilaabeen abaabul ka dhan ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaasi oo lagu bannaanbaxayo gudaha dalka Mareykanka gaar ahaan magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo si weyn u degta Soomaalida waxaana bannaanbaxa lagu sheegay in si weyn looga soo horjeeda Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay sheegeen in la saarayo mid ka mid ah maxkamadaha ugu weyn ee dalka Mareykanka iyagoo sheegay in uu horey u galay dembiyo la doonayana in uu halkaasi ku maro ciqaabtiisa haddaba jaaliyadan oo halkaasi isku abaabulaysa oo si weyn u taageerta urur siyaasadeedka ama xisbiga nabad iyo nolol oo uu hoggaamiyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaana xilligan ka soconaya gudaha Mareykanka haddaba waxa ka mid ah garabkan sida weyn ugu dhow madaxweynaha dalka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee duqbilow oo la og yahay inuu si weyn u taageersanaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto siyaasiin ku sugan dalka Mareykanka iyagoo si weyn u diyaarinayo mudaharaadkan looga hortagayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxana xilligaasi qaban doona bannaanbaxa jamaahiirta nabad iyo nolol ee ku sugan nawaaxiga magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee u dhow iyagoo diyaar garowgii ugu xooganaa xilligan ka sameynaya waxana ay si weyn u diyaarinayaan waraaqado ay ku bannaanbaxayaan oo ay kaga dalbanayaan in la saaro mid ka mid ah maxkamadaha ugu weyn ee gudaha dalka Mareykanka ku yaal Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si weyn uga soo horjeeday intii ay talada hayeen nabad iyo nolol iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo
iyagoo dhowr jeer u khilaaf soo kala dhaxgalay dagaalna uu dhaxmaray Cabdiraxmaan ayaana fikir ahaan aad uga soo horjeeday balse xilligan waxa uu si weyn ugu dhow yahay madaxweynaha xilligan talada dalka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud ah oo u magacaabay ergeyga gaarka ah ee abaaraha dalka isagoo oo xilligan halkaasii u jooga ina barnaamijyo deeq aruurina uu ka sameeyay balse nabadii nolol waxa ay leeyihiin waxaan haysana fursadii aan kaga faa'iideysan lahayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur si halkaasii loogu saaro mid ka mid ah maxkamadaha ugu weyn ee ku yaala gudaha dalka Mareykanka haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lagu yaqaan shakhsi si weyn ula falgali jiray arimaha bulshada iyo sidoo kale to kacdoonka shacabka ayaa xilligan loo ogeyn sida uu kaga falceli doono haddii ay ku soo furmaana banaanbaxa iyo sidoo kale mudaharaadkan lagu qabanqaabinayo gudaha dalka Mareykanka oo ay wadaan garabkii ugu weynaa ee nabad iyo nolol oo ka jira gudaha dalka Mareykanka gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.